magaalada Boorame maanta waxaa laga oogay salaadda Ciid ul-Adha waxaana halkaas ugu dukaday boqolaal dad oo isugu soo baxay oo qaadanayay farxadda ciida wariyeena jaamac dude ayaa warkan Boorama inooga soo diray kumanaan kun oo shacabiga reer Awdal ah ayaa maanta salaadda Ciid ul-Adha ku tukaday qaybihii kala duwanaa ee loo asteeyay in lagu tukado salaadda Ciid ul-Adha sharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga wadani ahna gudoomiyaha xisbigaasi ayaa shacabiga reer Awdal kala qayb galay tukashada salaadda Ciid ul-Adha kaas oo ku tukaday masaajidka weyn ee Masjid Jaamac dadkii ka soo qayb galay tukashada salaadda isla mar ahaantaana dhanbaal hambalyaha la wadaagay guud ahaanba shacabiga Soomaaliland gaar ahaan kuwa gobolka Awdal insha Allah inaan la ciido gobolka Awdal shacabigiisa waxaan ka imid tacsida walaalkeen Cabdillaahi Asalaam shaqaale Jawhar oo isna askii aan ka raagay laakiin aan tacsidiisa ka soo qayb galay farxad weyn bay ii tahay inaan gobolka Awdal iyo shacabigiisaba la ciido qasdi kalaan imu jirin halkan marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin shacabiga gobolka Awdal iyo shacabiga Soomaaliland iyo shucuubta Islaamkaba ciid mubaarak iyo ummadda Soomaaliyeed geyiga Soomaaliyeed meel kasta oo ay ka joogaan waxaan idin leeyahay ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr ciid ciideeda farxad bashbash barwaaqo allahay nagu gaarsiiyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid ul-Adhada dhammaanta waxaan leeyahay ciid mubaarak gaar ahaan jamhuuriyadda Soomaaliland ummadda reer Soomaaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr ilaahay ciidan ciideeda nabad qab iyo caafimaad hay nagu gaarsiiyo ciid ul-Adha waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ummadda islaamka guud ahaanba shacabweynaha islaamka iyo shacab weynaha reer Soomaaliland waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr ilaahay xujeeda xaramka tagtay ee xajtay ilaahay ha ka aqbalo innakana ilaahay soonkii iyo cibaadadii iyo yowmul carafa ilaahay ha naga aqbalo kullu caam wa antum bikhayr ummadda muslimiinta ah ummadda islaamka meel kastay joogaan dunida daafaheega maalintan oo maalin aad iyo aad waa maalin ugu weyn dadka islaamka waxaan maalin farxadeed weeyaan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka muslimiinta ummadda soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliland waxaan leenahay hambalyada ciida ciid ul-Adha ciid mubaarak kullu caam wa antum bikhayr waxaan hambalyo u direynaa dhammaanba ummadda soomaaliland gaar ahaan ummadda gobolka Awdal waxaan leenahay ciidan ciidaheega kale ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad qab iyo haynoo gaarsiiya kullu caam wa antum bikhayr Jaamac Cabdude Somali Cable.